horistaagay wuxuu caddeeyey kuwa qoriga ku raadirayo kursiga, wuxuu idiin sheegay kuwa mooryaannimada inay ilmaha Soomaaliyeed u horseedaan doonayo ee kursiga inay xoog ku qaataan doon, ayuu idiin sheegay. Waan intaan idinku celcelinayo, maasha allah, waa intaan idinku celcelinayo idinku lahaa. War kuwan kursiga inay xoog ku qaataan oo qoriyo iyo xabado iyo baasuuka soo qaataan ayay doonayaan. Saakana waan idin la hadla, waxaan idinku idhi waryaa, war waxba hadda maashaadina xasarow, ha boodboodin xasarow, ha niikinin xasa mooryaanow, luga dheerow waxba ha carcararin baan idinku idhi. Raggan ninka la yidhaahda Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahda Qoorqoor, ninka la yidhaahda Farmaajo, iyo ninka la yidhaahdo aadiya magaca haddaan gafo dhibaataas u socota, magaca haddaan gafo waa cabsi baa jirta aadiya. Ninka la yidhaahdo ii sheega, war ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo magaciisi baa u yaran laqay, war ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, war muxuu ahaa magaciisi, ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, magaca haddaan gafo dhibaataa jirta ilaahu ka badbaadi. Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo iyo waa la shiray baa idinku yidhi. Madaxweynahana wuxuu go'aansaday oo go'aan uu ku gaaray, mar haddaan magac gafo dhibaataa jirto, magac haddaan mar gafo oo magaca aan ka dhaho dhibaataa iska jirta, ilaahay qeyr ha ka dhiga insha allah. Hadduu ilaahay yidhaahdo ka hor dhici maayo. Ummadda Soomaaliyeed hor baa loo wadayaa, bahashu hor bay u soconaysaa. waxaa weeye doorashadii 17-kii Sebtembar ma ahayn Farmaajo ninka diidan. Allahu akbar, Allahu akbar. Xasanka niikinayay ma arkaysan fiidkii? Xasanka niikinayay ee magaraysay tu marada gadaal ku xirtay sidii magaraysay ee bac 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 caawa fiidka ciyaaraya ma arkaysan? Luga dheerihii idaacadda iska soo istaagay ee aan saameynta lahayn ma arkaysan? Wardani bucbuc oo warqada iska soo tuuray saaka ma arkaysan? Allahu akbar, Allahu akbar. Waan guulaysanay ummadda Soomaaliyeed, waa guulaysatay. caawara waxaa caddaatay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay amiirka ummadda Soomaaliyeed. Way seexan waayeen muwaadin muxaafad ah iyo muwaadin mucaarad ah, caawa waa seexan waayeen. Telefoonadii baa dabka ka wada dhacay, meelaha jaajarka la geliyo ee korontada la geliyay wadaag fadhiyeen, waxay sugayeen amiirka ummadda Soomaaliyeed. Allahu akbar. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guulayso, waa ku garab taagannahay, xaq baan kugu garab taagannahay, xaq baan kugu difaacaynaa. Waxaan kaa dareennay Soomaaliya qabkeeda inay soo celisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dan iyo saaka waa degdegay, waxay yidhaahdeen haa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor baa Farmaajo dhabarka ka jibiyey, dhabarkay ka jibiyeen. Waxa weeye annagana soo raac, war cid idin soo raacday male, cid magaraysa go'aan idinkaa wadataanna fulinaysa male. Dib baa loo noqonayaa insha allah. Maamo Soomaaliyeed baa hees ku qaadi jirta, dib baa loo noqonayaa. Dani Bucbucow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow iyo ninka la yidhaahda Axmed Geedanaarow iyo magaraysaaye yunamid iyo magaraysaaye ka gabdhaha caayo ee loga dheere la yidhaahdo, idinkaa diidana markuu Rooble soo magacaabay guddiga doorashooyinka raggii yidhaahday baa tihiin. Guddigan uu soo magacaabay Rooble waa ciidamadii Nisa, waa ciidamadii magaraysaaye shaqaalihii dowladda, idinkaa yidhi adeer bacaare. Maantana waxaad ku qasbanaateen inuu madaxweynaha waqti beeshin iyo dulqaad intuu idin baro ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay warqad soo saaraan, saacad kadibna inuu ra-iisul wasaaraha ku raaco, lix saacadoodna inaad TV-yada hor fadhidaan oo tidhaahdaan amiirkii saarbahaweyna laandheerihii laandheer uu dhalay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadlayo. Muhallad refresh telefoonka saasay dhahayeen, sidaa mujadan saasay refresh ugu sameeyeen, saasay farta ay farihii baa daalay. Walla iyo bille inuu nina sugan yahay Farmaajo amiirka ummadda Soomaaliyeed, nin la sugo walla iyo bille inuu yahay, saasay farta ugu hayay. War sawirkiisa soo baxay, sawirkii madaxweynaha soo baxay khudbadiisa aadiya, waa 7 daqiiqo kaliya yaa la sugayay 6 saacadood. Maasha allah, guul laan dheeranimo dhegeysto. Magaca haddaan gafo wax yar baan idinku tuuraya, ma raba inaa xogta ka hordhaco. Insha allah, hadduu ilaah yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinta sabtida ah baarlamaanku hor tagaya, siduu hadda idiin sheegay, wuxuu ka hor akhrin doonaa oo ka codsan doonaa in shirkii 17-kii Sebtembar heshiiskiisii bilaa shuruud
بلا شروط إلا شلان إذي كوذي إنا وحوال بدعي دوران بلا شروط وحوال بيني بلا شروط بدعي دوران أودوك بلا شروط عدرع وحب سكون يا قرية الدقرايين بلا شروط إن مقرر ساية هشيس كي تضبية تباكي ستابر بلا شروط لغن نقود دورو أو وحوال بلا شروط إي دور صلاة بلا شروط إي دعي دوتو إلا حالا نذي سو قرية آذية دقي يستمر مدح ويلاه الصوالي مدرم حامد الله فرماجو آد بارو فرح سراي آذي آد يا أفرح سراي وعن كفر سراي قوشة دل كنك وقاربا كفر سراي وعن كفر سراي قوشة ومدح ويلاه النك قاربا كفر سراي موريانتن ميلاه والوريغ يسو يكو عرادة ميلاه تكتغريو أير معانا الدلكم بايدي كبادن نبادة دادك قاتي بايدي كبادن دولان نمادة ايدي كبادن وحا تكود دوو ديسين اتكود دقال لما يسين سوما تطبية طبكي ستمبر او مرك هربا أنك أن كود نقرين فيري إنا عوايهين وان هاي بربان هاي رالو إنا عوانيهين او داد جاهلين ايين وحاتكو غاريسا تطبية طبكي ستمبر iyallihiye 17 17 february waxa ku dhaganaa dawladda federaalka Soomaali madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ku dhaganaa habeeriyey maal urri war heshiiskii aan galno oo aan fulinno oo 17 magaraysa 17 heshiiskii ka dhacay beedhabo aan saxiixno madaxweynaha ku dhaganaa ayaguna waxay taagnaayeen hebel xilka laga qaado hoos isu dhig sharciigaaga dhig waxa weeye hoosha gal barraq wax noocaas ku jireen marka 17 september aan ka tagnay iyo beedhabo eraanay korka aan aanay ilaan dheeranimo aan laba saro magaraysay iska laalaadinay yey jaclaadeen waxay jaclaadeen wixii marka anagu wax jaclaano oo dawladda iyo umada Soomaaliyeed wax jaclaadaan way ku way nacayaan dhageystadalka way nacayaan oo uf bay leeyeen marka madaxweynihii anaga iyo dawladdi aan ka tagnay ee laba saro aanay cod iyo qof aanay 17kii heshiiskii dhacay iyo baydhabo wixii dhacay yey jaclaadeen inaan jecleysiino un baan rabnaanay inaan jecleysiino oo jecladaan 17kii September iyo doorashadii dad bareed ee la imaadeen ay shuruudaha badan ku xirayeen ay saxiixa u diidayeen inay jecladaan oo jecladaan de oo ay magaraysay xanjo ku noqdaan un banana oo kor u aadnay haddana meel fog maana jir anagu dib baan u soo noqonay masha Allah guul waxay soo dhaweeyeen raisul wasaare Roble ayay soo dhaweeyeen raisul wasaare Roble ayay soo dhaweeyeen waxay soo dhaweeyeen raisul wasaare Roble inuu soo magacaabo gudigii doorashooyinka weliba dhageysta bilaa shuruud gudigii doorashooyinka ee heer federaalka imaanay weliba xubnihii ka imaa dool fiir waxyaabahan qarin oo dhan baan idii sheegay gudigii Soomaaliland la isku dhagaraa ee horeeyeen anaga qayb qaadanayno waxaas oo dhan bilaa shuruud ayay tagaysaa reer banaadiriga iyo magaraysay dadka reer Muqdisho gudigoodii iyo xulidoodii baarlamaanka waa bilaa shuruud dadka ayaga soo magacaabay adar haday hal shuruud soo hor dhigan ragga dhibaato ku dhacayso ayaga jiclaaday caawa guul bay macnaa inay taagan yihiin bay dareemayaan caaway niikinayeen way faraxsanayaan maxay ku faraxsanayaan miswadis waxay caawa ku faraxsanayeen oo la niikinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka caawa waxay la niikinayeen ay la faraxsanayaan ma dareemi kartaa adiga ma dareemi kartaa hada ku idinay ma dareemi kartaa ma dareemi kartaa laakiin inay faraxsanayeen badar kisa waxay ku faraxsanayeen oo u maleeraya inay guul gaareen laakiin anigu waan ogahay waxaan ahay ninka gaarsiiyay heerkan keenay baan sababtoo ah shalayto markaan 17kii September tagnaa heerka hooseeya ragan marayeen iyo dagaal iyo buuq iyo gado iyo gobolada waqooyi xilibanadooda iyo madaxweynaha xilka ka qaada magaraysay wasiir nimanka la yiraahdo ciidamada xilka ka qaado howl noocaas ay tagnaa laakiin maanta markaan ka tagay ee aan kor aaday yey yimaadeen meeshi anigu aan darra taagnaa ee aan laawar walaalyo ku joogo oo ku noqdo aan laa yey dib ugu soo noqdeen waxay yiraahdeen haddaan jecelnahay haddaan qaadanayna bilaa shuruud baa la galaya wada hadalladii baa soconayo 17kii September iyo farmaajo teendada ku soo noqo teendada ku soo noqay istaageen marka kor aadayso ha haddaan anagu nabad ah oo madaxweynaha anagu u hoggaaminayo oo raisul wasaaraha anagu u hoggaaminayo oo koonfur galbeed iyo Hirshabeelle iyo magaraysay galmudug ay garab socdaan oo dawladdu dhameystiran oo heshiiskii ogoreed oo shuruud aan wadan yaa iyaga loo imaanaya labada kaliya la rabo waa Axmed Madobe iyo Dani oo bilaa shuruud in saxiix umay ku dhuftaan dhag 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 dhageysto markaa saxiixa markay warqada ku dhuftaan ay jagtaga siiyaan waxa weeye ninka la yiraahdo raisul wasaaraha yaa wuxuu soo magacaabaya gudiga doorashooyinka ee heer federaal Axmed Madobe waxaa laga rabaa xubnihii gudiga doorashooyinka laga rabaa
ninka la yiraahdo dani waxa laga rabaa xubnihii gudiga doorashooyinka laga rabaa qorqor waxa laga rabaa gudigii garaysaayee doorashooyinka laga rabaa wixii baa soo imaanayo training baa loo sameynaya waa loo farsameynaya training koodi dhaqaalihii baa loo fasaxaya xilibanadii baa la aadaya waa la soo xulaya waa la isugu imaanaya Muqdisho inta aan bananaagu rabay madaxweynaha intaan buu rabay intaan buu madaxweynaha doonayay laakiin ragii booteenayay ee bootada waday ee carada dhigtay ee magaraysaaye ee hoobiyaha la soo baxay beesha caalamka waa la tusay ummaddii soomaaliyeedna waa la arkay oo maanta way kala caddahay ninka qoriga xabadda ku raadinaya ninka qoriga ku raadinaya kursiga maanta way caddahay ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka way arkaysaa farmaajo madaxweyne u ahaa ilaa madaxweyne la dhaariyana sidoon baad u sugeysaan caawisa u sugtay markaas caawa saad farmaajo u sugayseen eed u garab fadhideen ee telefoonadii dabkiidii ka dhaceen ee aad laheedeen muu soo garo oo warbixinta muu soo daayo oo maandaawanna wuxuu ka hadlayo ee khudbaddii madaxweynaha oo muu soo daayo uu hadlaya saad caawa u laheedeen wax xustaan unbaad doorashada loo aadi amiirka ummaddana sidaan baad u sugeysaan amiirka ummadda sidaan baad u sugeysaan reer Muqdisho waxaan leeyahay labeenta reer Muqdisho reer Muqdisho reer Muqdisho waxa waa siyaasad hubka iska dhiga wiilasha yararka ee Mooryaantaana runta loo sheego hal la yiraahdo war hooyooyinkan aad qixinaysid eed guryaha ka soo saaraysid waa hooyada ha loo sheego way ka maqan tahay odayaashii qaarkood hadda xaad maal yar oo xaad weligiiba Mooryaan buu ahkaa oo idaacadaha taagan oo ninka $2 siiyo iyo ninkiiya u caraa oo magaraysaaye u qayliya odayaasha saxda ah imaamiyada ah ee ugaasyada ee suldaamada wixii laga doodayo dib baa looga soo noqday wad arkaysaan wixii laga doodayo ee ahaa farmaajo 2 sano uu ku darsaday dib buu uga soo noqday farmaajo waa ka soo noqday ummadii Soomaaliyeed iyo dib ugu tarasulay wuxuu ku soo noqday miiskii wadahadalka wuxuu qaatay doorashadii 17kii September odayaasha dhaqankow Mooryaanta carada dhigaysa magaalada si toosa u lahad waxay dhagax u dhigaan meesha la garan maayo waxay qor u qaataan la garan maayo waxay xabado u qaataan la garan maayo ee wiilasha intaad u tagtaa waa tiraadaan wariyaha warwaad waalantahay hooyada ilmaha sii wadato ee qaxayso ee jooradii kor saaratay sanayow waa hooyada ha lagu yiraahdo waa cawaan aan rag iska dhicin karin ha lagu yiraahdo sanayow waa hooyada ha lagu yiraahdo reer nabad iyo nolol waan guuleysanay beedka duqbalo ku xiraada intaan update idin siinaya 2 maalin 3 maalin wixiinba banaanka soo baxay haddana ra-iisul wasaaraha magaciisa yara gagafaya ilaahay magaciisa ha ii hagaajiyo insha allah hadduulay magaciisa si u yara gagafaya ilaahay magaciisa ha ii hagaajiyo insha allah hadduulay yiraahdo duufaantan ilaahay ka qabtaan lay waan idin salaamayaa waan faraxsanahay shaqaar isaga jira wallahi waa shaqaysanaya caruurtan wada waalana youtube-ka wallahi duurka cilada taraag stopka iska fadhiya haddana nin waxaara qarankiisa difaacaya wallahi been ma duurkaasaan jooga waxa weeye waxaan social media soo galiyo ee youtube-ka joogo waxa weeye een soos fiicanna ma haystaan haddana youtubers ay qad ka raadinayaan oo soo gelinay waxa la siiyaa $85 bishii oo dhan ba 4 kun ka ugu badan ee ugu daawashada badan ee isqaawiyo ee naagtiisa brandkiga ku sameeyo yaa waxa la siiyaa $1000 wallahi been ma wallahi ana been ahayn kuwa youtube-ka soo galay irsaaqada ka raadinayo ee iska baadilana magaraysaa colaadda hooyooyinkooda iyo dad